webiga omo oo sababay fatahaad bahsan iyo barakac dad lagu qiyaaso sagaal iyo toddobaatan kun oo qof oo deganaa degmada desenge ee koonfurta omo sida ay sheegeen maamulku maamulka degmada ayaa ka warbixiyey in webiga uu ka leexday jidkii caadiga ahaa ee uu marayay islamarkaasna uu qarqaarada jabiyey isla markaasna uu ku fatahay deegaanada ku xeeran dadka deegaanka waxay horey uga barakaceen fatahaada lamid a tan iyo sanadkii laba kun iyosadey labaatankii fatahaada webiga ee toddobaadkan ayaa mar kale ku khasabtay in ay ka baxaan guryahooda ayey sheegeen maamulku maamulka ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey in roobab laxaad leh ay sii socon karaan fatahaadaha haddii aan si haboon loo maamulin heerka biyaha daadadkan ayaa kusoo beegmayay iyadoona la tixgelinayo la talin cimilo oo dhowaan u soo saaray maxadka saadaasha hawada itoobiya saddex iyo tobankii augosto isagooona ka digay khataro ay ka midka yihiin fatahaadaha webiga iyo fatahaadaha roobabkaa la filayo inay ka da-aan dhowr dooxood oo webiga gurmad deg dega ayaa loo fidinaya qoysaska ay dhibaatadu soo gaadhay balse maamulka ayaa ugu baaqaya dowlada federaalk itoobiya inay soo fargeliso isla markaasna xal waare laga gaado dhibaatooyinka fatahaadaha ee soo noqnoqday ee gobolka wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in sidan oo kale ay ku dhacday fatahaado ka dhacay gobolka deegaanka soomaalida taasi oo robob mehigaan oo ka da-ay ay sababeen in ay ku barakacaan kun iyo lix boqol iyo konton qof waxaana baaba-ay saddex boqol oo hektar oo dalagyo kala duwana iyada oona ay ku barakacien in ka badan o neef o ku noolaa deegaanadaasi xmdla jaanqaad shirkadda talesom maxmed waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal soocial miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlin geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid numbarka gaaban